maamulka gobolka bari kan degmada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa ka hadlay xisadda ka taagan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo banaabaxyo ka dhacay magaalada boosaaso wariyana xasan ay kala yaa warbixinta warkan magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland inooga soo diray kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta gobolka bari ayaa waxa ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka duqa degmada boosaaso maamulka bangiga dhexe wasaaradda maaliyadda ee Puntland qaar gudoomiyaha rubta ganacsiga ee Puntland iyo qaar ka mid ah ganacsatada oo kulankaasi ka soo qayb galay duqa degmada boosaaso injineer Yasiin Mireh oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dawladda hoose ee boosaaso aysan diidanayn qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga balse dawladdu ay diidan tahay lacagta duuga ah iyo waliba lacaga falsaha oo uu sheegay in magaalooyinka ay soo galeen lacagtaas weeye lacagta la diidan yahay waa taa sambalkeedii halkaas taal waa lacag laga soo keenay gobolada kale qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa tahay lacagaha shilin Soomaaliga ah way soconayaan oo kale waana la isticmaalayaa dawladduna waa isticmaalaysaa shacabkuna waa isticmaalayaan tan la diidan yahay waa taa kaliya astaantaasay leedahay iyadana maxay tahay faahfaahinteeda iyo cid walba iyo sambalkeedaba si dhaba ba haddana loogu jeedaa waana taas halka ka muuqata gudoomiyaha gobolka bari Yuusuf Maxamed Waciis Dhado oo isna madasha ka hadla ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ay fasax tahay in la qaato waxna lagu kala iibsan karo dawladduna ay canshuurta ku qaadi doonto marka laga reebo lacagaha duuga ah gudoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dhowr bilood ka hor ay sarifleyaasha boosaaso kulan ay la qaateen ayna isku afgarteen qiimaha sarifka lacagta balse waxa uu sheegay in laga bilaabo maanta in sarifleyaasha dawladdu ay u sameyn doonto laysin ay ku shaqeystaan taasi oo ay ka qaadan doonaan wasaaradda maaliyadda iyo gobolka lacagta saacadda maad hadda halkan aanu fadhino lacagta shilin Soomaaliga ay waxa weeye waa fasax waxba lagu kala iibsan karaa ashuur baa dawladdu ku qaadanaysaa cid muxuu ahayday lacagta shilin Soomaaliga diidi karta ka ganacsigeeda iyo ku ganacsigeeda ma jirto marka laga reebo lacagta muxuu ahayday aan socon karin ee baaliga ah ee faraha qofka ku googo'aysa ee aan tirsiimada gelin karin markii muxuu ahayday lacagta qofka laga tirsanayo taan faruhu qaban karin oo tirsiimada geli karin oo dhaqanka baxa marka laga reebo lacagtaasi waxa weeye saacadda hadda aynu joogno laga bilaabo waa fasax dawladdu cashuur bay u qaadanaysaa dadweynahana waxaan rabnaa in muxuu ahayday culayska dhibta ay dhowrkii beri oo hadda muxuu ahayday lasoo dhaafaystay in laga fududeeyo oo wax lagu kala iibsado cidii aan qaadan waxa weeye dawladda u taala sarifka dhowr jeer ba hadda ka horreeyaba waxaanu ka wada hadalay sariflayaasha sarifka sarifka maalintii ugu dambeeyay oo qaskaasu bilowday meeshuu joogay baan go'aan lagu qaato waa 28 sariflayaal oo tii hore ma jirto sarifle aanu haddeer sarifle u aqoonsanahay saakadaana ma jiro maanta iyo berri waxa weeye baahida dadku shilin Soomaali u qabo baan ugu fasaxayna dadkaan u fasaxayna adinkayna ma fasaxnayn dabadeedu waxa weeye ninka sariflaha ayuu rugta ganacsiga wasaaradda ganacsiga ka qaadanaya leysan bangigu ka qaadanaya beledigu ka qaadanaya laba meelood baanu dhamaantin keenayna sarifladda ma iska soo biiro intuu reegeel soo gato wadanka ku ciyaara ama riyo soo gato wallahi ma jiri doono agaasimaha guud ee bangiga dhexe ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyay lacagta tala bangiga iyo waliba nooca ay tahay lacagta uu bangigu uu qabto lacagtan hadda meesha taal baan ka hadlayaa lacagtan waxa weeye waa shilin Soomaali lacagta kaliya Soomaaliya ka socoto shilin Soomaaliga weeye anigu marka waxaan idin leenahay waxa weeye bangigu wuxuu qabanayaa lacagta shilin Soomaaliga laga bilaabo lixdankii lacagtii shilin Soomaaliga la aasaasay lixdankii iyo haddeer lacagaha shilin Soomaaliga oo lacagahaas buuye waa la qaadanayaa lixdankii lacagtii waa dawladda lixdanka xudhno la qaatay lacagtii Maxamed Siyaad Ilaahay waxa sidii oo shilin Soomaaligaas tii wixii ka dambeeyay waa soconayaan laakiin waxaan soconayn lacagta googan inta kale tii lixdankii haday tahay lacag fiican tahay waa soconaysaa lacagtaas googan sidaas aan soconayn lacagtaas anagu waa kala saareynaa wixii sidaas qofkii wato uu celinayna oo googan oo sidaas u googan kulli waa kala saarin lacagta halkaa taal wixii kale oo lacag fiican oo shilin Soomaaliya waa la qaadanaya gabagabadii waxaa kulanka soo xiray oo isna madasha ka hadlay kusimaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland Cabdisalaam Bashiir qof walba oo inaga inaga midana waxaan rabaa inuu mas-uuliyad iska saaro
mas-uuliyadda tan maaha mas-uuliyad dowladda keliya saaran. Waxa weeye dowladdu waajibaadka bay leedahay shaqada inta ugu badan, dadkana waxa laga rabaa ganacsatada iyo sarifleyaasha iyo qof walba shaqadan ku jira muwaadinnimo baa loo baahan yahay, iyo in shaqadan ilaahay dartiis qof walba booska u leeyahay uu ka qaato. Hal midna waa inaan kulligan ka wada dhiragsannahay, wixii hadal ahaa wala soo dhameeyey aanu ku rafanbaayo. Waxa loo digi dam leeyahay inay tahay xoogaada jeebkiina ku jirta. Marka 10 million lagu soo qaato $100, waa la rabo in cafishkan laynii keeno. Haddana la rabo in la qaato, horta waa inaan fahamsannahay, waan kulligan ka wada dhiragsannahay. Go'aannadan ka soo baxay maanta maamulka gobolka iyo kan degmada iyo wasaaradda maaliyadda bangiga dhexe iyo weliba rugta ganacsiga iyo ganacsatada ah ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay iyo maantaba boosaaso ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo diidmada shilinka Soomaaliga, taasoo ay ganacsatadu ay sheegeen in dowladdu ay diiday in lacagta shilinka Soomaaliga ay ku qaadato canshuurta. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.